rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo gudiga dhiirigelinta dhoofka Soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya shirkadda GSM Business Solutions ayaa tababar hal maalin ah waxay u qabteen xubno ka tirsan ganacsatada dhoofisa xoolaha. Tababarka waxaa casharo ka bixinayay khubaro ka socda shirkadda GSM Business Solutions. Tababarkan ayaa waxa uu si gaar ah u qusayay arrimo la xiriira istaraatiijiyadaha kor loogu qaadi karo dhoofinta xoolaha, fursadaha suuqyada caalamka ka jira, caawinaada xoolaleyda si ay wax uga bedelaan qaabka ay u dhaqdaan xoolahooda, helidda hay'adaha gacanta siiya xoolaleyda, maalgashiga iyo sida loo soo jiito maalgeliyasha. Furitaankii tababarka waxaa ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadam Gilaambi, ku-xigeenka gudoomiyaha rugta ganacsiga. Sidaad ogtihiinba Soomaaliya waxay hodan ka tahay waa xoolaha. Xooluhu haddii ay hagaagaan Soomaaliya, haddii xoolaheedu ay beec yeeshaan oo adduunka loo dhoofiyo, Soomaaliya wax badan oo isku filnaanshaha gaaraysa. Waxa hadda xoolaha ay u dhoofi waadeen waxa weeye dowlad la'aanta ka sokow. Qaabkii loo baahnaa in wax loo dhoofiyo baan baal marnay annaga. Haddii markasta la tashado oo maalin walba ama bishii mar ama laba bilood mar ama saddexda bilood mar la isku yimaado oo dadka khubarada oo arrintaas aqoonta u leh iyo dadka suuqyada jooga oo muxuu ahaaday xoolaha ka ganacsada, haddii ay isweydaarsadaan aqoontooda cid waliba waxay ku fiican tahay. Haddii la isweydaarsado tayada xoolaha kore u kici lahayd. Waad ogtihiin hadda xoolaha dhoofisaan markii la geeyo wadamada idinka soo dalbada, markii la geeyo dibaa loo naaxiyaa. Annaga haddii dhulkeena lagu naaxin lahaa iyagoo kiilaad tiro badan leh oo lacagtu noo badataa nala ka dhoofsan lahaa, ayaga hadda waxay u dhoofsadaan musama ahaan inay xeradooda geystaan ayagoo ku dhoofiyo ku naaxiyaan. Waa arkay aniga waxaan soo arkay xoolaha oo waxaan tagnay suuq muxuu ahaaday ku yaala Masar oo xoolaha Soomaalida la geeyo lo'da weliba oo la geeyaan soo arkay. Waxay yidhaahdeen 60 kilo neefalo markii naloo keena kadib 60 kilo naaxina aan 15 beri ku gaarsiinaa yidhaahdeen. Waxaas ay siinahayaan oo ku naaxinayaan wax ka fiican anaga noo yaalin. Cawskeenna iyo muxuu ahaaday haddii loo habeeyo ayadaa ka fiican. Waxaan idin wacnay marka wadanku hadda meel fiican u socdaa. Haddii Ilaahay idma, waan rajaynaynaa in wadankeenu horumar sameeyo. Cid walba marka waxaa la rabaa wixii ay gacanta ku hayso oo ay aqoonta u leedahay inay iyaduna horumariso. Gabagabadii tababarka ayay ganacsatada sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dejinta qorshe isbeddel dhanka xoolaha ah si kor loogu qaado dhoofinta xoolaha. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga shirkadda GSM siminaarka ay noo qabatay. Waana anigoo ah gudoomiyaha xoolaleyda Soomaaliyeed waxaan halkan maaragtay aan soo jeedinayaa ama bogaadinayaa siminaarka noola qabtay maanta oo taariikhda ay tahay 23/5/2021. Siminaarkaasoon ka faa'iidnay waxyaalo badan oo naga maqnaay codkeenoo gaaban in la gaarsiiyo qolo walba ku shaqo leh. Haddaan nahay annaga xoolaha ganacsatada ka shaqaysata xoolaha, waxaan bogaadinaynaa siminaarka noola qabtay iyo siminaarada noocan oo kalente ah in maaragtay la badiyo, annagana maaragtay wax badan oo maaragtay aan aqoon la'aan oo naga heysay xagga siminaaradan waa ka helnay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo aan ka hadlaynaa kulley annaga haddaan nahay dalladda xoolaha dhoofka Soomaaliyeed inaan shaqadii aan ummadda u heynay oo ahay xoolo dhoofinta Soomaaliya inaan sii wadno, ku dadaalno, shaqaasna qabanno. Qolyaha ku shaqada leh sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiyaan suuqaq caalami ah. Hadda suuq badan ma haysano, hal suuq baa noo furan oo liira Cumaan. Inaan suuqo kale helno, codkeena la dheereeyo, aan ka codsanaynaa qolo walba ku shaqo leh. Seminaarka meesha lagu qabtay Ilaahay subxaana wa taala mahad iska leh. Kabacdi rugta ganacsiga iyo GSM oo iskaashaday seminaarkan maarday noo qabatay, waxaan ka faa'iideyna waxay tahay aniga hoolihii dhaqashadooda iyo iibkooda waa haynaa, laakiin talooyin badan oo naga maqnaay inayna siiyeen oo sidii hoolahaas lagu horumarin lahay haddii ay dhoofin tahay iyo haddii ay tahay maarday hoolihii intaan la dhoofin maarday sidii loo tayayn lahay.
برامج شذا نوعس أيام كفاءة إني مجيء هو عبد الرحمن عمر محمد أوبريشن مانجر وحال كان أول مهدي علينا يا روك تجنع سجا يورشدا الصومالية يو شركة جي إس إم أو قبطي سيمينار كان مانتي حال كان كدعي أو عن كفاءة إني وحبذا أو إكمل تاعي سيلوق يعني سوق جيل لها حوالها الصومالية قاب كلون نحلها قاب كلوا أور لها سوق يعصب يوحيال فربذا وحان هل كان أوم هاد علينا يا سوى الجرة ركض جناح سجى يو شركة دا جي إس إم توبر كان وحى وقيب كيا هاي توبر اللقطة لجلي قيبها وحصو ساركا شركة دها سيدا جي إس إم وحى يبوحين يان كلمة بذا أو كبنان قيبها وحصو ساركا وأنا هي دها الدولي جا هدا بوحين كرين زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتا دا داد كانا كاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايقان عسيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد ادري كرتا قوفكالي لغوغو ناسو ادري كرا سيفودود اكاونكا اغا iyo master karkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier